بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رنتي اللي يرد الصحافة والسلام يا ما أنت وحنكو هذلي يا ما قاعد شخصي قاعد يعني جوا هقدومي النبضين تبيش سعد يونس تدال وين يو هول بدرنا كبحيي ونقلعي إن أي باشا أنك سوتشي دال لنا بدودو دتك أي لد جنت هاي إن وقت بدرنا كشقين يي تيو جدا بيسينا أي هيد هل كمان تدقال كوكدا أي تولا دالي رادو فدقاب marka maanta waxaan ku hadlayaa magacayga iyo magaca afka gudoomiyaha nabadeynta anaha ku hadlimaayo maanta magac xisbi iyo gudoomiye xisbi toona aan hadii aan arinta maanta horo in aan u guda galo aan horta waan ka xumahay in dad wada dhashay oo aan kala maarmayn ay tiraba lix jeer inta laysu dhaariyo ama toddoba jeer in dhaartii la jibiyo oo dagaalkaasi soo noqdo aad baan ugu xumahay dhammaan dadkii ku dhintay ilaa uu naxariisto dhinac kastaba ha ka dhinteene waa kugu dhimay oo kaa dhimay kuwa dhaawacana ilaaha caafiyo laakiin waxa isweydiin leh dagaalkani muxuu u socdaa sida ragga qaarka ka dhawaajiyeen leen aanu daba socday anigu ma qabo raggu waa istilaa waana heshiiya dagaalkani wuxuu daba socdaa siyaasad buu daba socdaa dagaalka waxa wadaa oo aanan cidna kala gabbarayn maanta nin kala yidhaahda buur madow iyo maxamuud xaashi wasiirkii hore madaxtooyada ayaa dagaalkaa wada waana dagaal siyaasadaysan siyaasadda ay ka leeyihiin ilaa ay gaadhaanna dagaalkaasi dhammaan maayo waxaan ummadda soomaaliland u sheegayaa caruur iyo ciroole dowlad madaxweyne guurti baarlamaan waxaan u sheegayaa dagaalkaasi inaanu ahayn dagaal dhammaanaya ilaa arrin ay nimankaasi wadaan iyagoo ku guulaysta mooyaane arrintaasi waa maxay waxaa soomaalidu tidhaahdaa fulaxantii ma mooga waxay la tahay madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland xog badan dee maanta madaxweynu dalka ka ah muddo imanka yar xog badan buu hayaa dagaalkaasi waa dagaal siyaasadeed wuxuuna ku salaysan yahay guddoomiyaha xusbiga kulmiye ayuu ku salaysan yahay dagaalkaasi dagaal qaboobayana maaha nimankaasi waxay ku talagelayaan taladooduna ay tahay haddii guddoomiyaha xusbiga kulmiye lagu wareejin waayo maxamuud xaashi in dagaal lagu geeyo dabka la geliyo caasimadda in lagu geeyo muuse bixi ayuu nimankaas ku talagalkoodu yahay waayo waxaa caddaana maalintuu wasiirka daakhiligu ka tegay ee nabadaynta ahayd ee uu ka tegay ceelof weyn intii ka dambaysay buur madow wuxuu waday muusanow oo uu tuulo tuulo muusanow ugu tegayey oo lahaa ka kacay waana taa dhacday waxaan bulshada somaliland iyo inta af soomaaliya ku hadashee nabadda jecel u sheegaya maalintii darawayna dagaalku ka socday ee meydku daadsanaa fadhigaab waxaanu keenay geel ummadda oo dhan ma mara ka ah dhiiggii oo qoyan ayaanu fadhigaab geel keennay annaga oo ku samarsiinayna dacdo ka dhacday sin caro si kastaaba ahaatee
ilaahay gabdho ayaan ku bixinay dadka qaar oo nimanka sheegaya kamid yihiin xuma wadayaasha kamid yihiin waxay u arkayeen inaan xoolaha baqdi ku bixinayno laakiin sidaa ma ahayn aqligaan ugu dambeeyay baan ku bixinaynay nabadda iyo walaaltinimada iyo darisnimada aanu garanaynaa baanu ku bixinaynay dagaal sokeeyeynaa lidahayn baanu ku bixinaynay inaanan waxba ka macaashayn haddaanu dhallinyaradooda iyo odayaashooda mid kastaa noqotee ay isku dhintaan baanu garanaynay waxaan kale u sheegayaa bulshada somaliland intii ay dhacdooyinku ka dhacayeen degmada ceelaf weyn iyo jiidda waxaa jira tuulooyin iyo magaalo hadda aanu ka saaray dadkii deganaa annagoo nabadda ilaalinayna maanta waxaan u sheegaynaa bulshada ciddii wax ka qabanaysaa inay arrintaasi in diyaar loo yahay laakiin waxaanu u caddaynaynaa dagaalkaasi inuu ballaadhanayo inaanu nabad ku soo dabaalmi karayn inta nimankaasi ku dhex jiraan waxaan anigoo aan jeclayn runtiina nacemen aan qabyaaladda ka hadlo maanta waxaa igu kallifay dhacdada soo noqonaysa mar walba oo maatada dusheeda lagu dagaalamayo shabaabkuna ay dushooda ku dhimanayaan oo la isku duldilayo oo maalin walba la qaxinayo lama arag dad muslina oo wada dhashay oo walaalaa oo xidida oo ehela oo haddana dhaartii kitaabkii ilaahay maalin walba jabinaya oo jiidaya adduunka laguma arag oo wax laga naxaa cuqubada ka dhalanaysa arrintaa ee xag ilaahay ka imanaysaa iyaga qura ku dhicimayso ummadda deegaankaa degan oo dhan bay ku dhacaysaa hadday abaar tahay hadday cudur tahay hadday dhib kale iyo balaayo kale tahay way wada saamaynaysaa asharyu can sharka waxaa la yidhaahdaa dadku wada gaadhaa laakiin khayrku wuxuu u gaar yahay cidda samaysa waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland waxaan u soo jeedinayaa mudane madaxweyne laba xaal laba kala dooro adaa dooru le laba inaad gobolka aanu kala xaajoonay buur madow ku soo wareejiso nabaddiisa iyo colaaddiisabana inaanu isaga kala hadlayno ilaa dhacdadii ugu horreysay ilaa taa maanta ninkaasaa wada iyo iyena xaashi waa shaki malay iyadu taasi aba kala qarsan mayno inaan nimanka gobolka ku wareejiso oo aanu kala xaajoonno iyaga ama colaad ha noqoto ama nabad ha noqotee waanu isnaqaanaa dad wada dhashay baanu nahay wasaf garanaynaa qaarkood baanu dhalay af soomaaliga aanu ku wada hadlayno iyo luqaddaanu ku wada hadlayno waanu isgaranaynaa si fiican waanu heshiin oo nabad waarta aanu ka keeni ama colaad waarta oo baanu ka keeni labadaa midin baanu ka keeni waxaan weelay suka iyo fasax annaga iyo maxamuud caashi iyo buur madow gobolkanoo ku soo wareeji waxba yaan ciidanka qaranka la dhibin waxba yaan biliiska la dhibin waxba yaan madaxda gobolka timaada la dhibin isu sokaayo fasaxa qodob waa qodobka qodobka labaad bahalkan adaa lagugu haystaa annana waxaanu naloo laynayaa dabku inuu meeshaa ka huree kursigaa kulmiyo ku wareeji nimanka waxaa ummadda somaliland u sheegaya haddii kursigaa lagu wareejiyo inaan xabo dambe jiiddaa ka dhacayn dabkaa ay arrintaa wadaan labadaaba madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland baanu u soo jeedinaynaa waxaanu leenahay dhallinyaradayada odayaasha jiidda jooga nabaddu waa geed har weyn iyadaa lagu nastaa ilaa iyo inta aynu ka daalayno ummadda somaliland oo dhani ay ogaanayso guriguri u ogaanayso inaynu innagu nabad wadayaal nahay nabaddaynu wadayna ceebna maaha fulaynimona maaha waa raganimo
نبض نورينا ما أنت سومنا ده يكدر كسنتاي سدان قبوه هدي دميرك شقينا يو إنا أنا قلنا هاي نبض وضيال بور مرو يين حاشر أيهين نبض يديال وقصو ضياليهين لكن للأسف الشديد وحول دولتي وحكي قبل الله إني ماشي وكما قنت وأنا أستقبل أبو كرسي الله وايستا مدحويني لما يا مصلى وحبوك أبانا يا كرسي الله وايستا تعالى كرسي لمن كو ريتش أنا قلنا أنا ندقن ومدى مساكين ترى ما هو البقاع هكا بعضه تسال كرسي تشيزني إن شاء الله runtii in daad baan u dhageystay oo waan maqlaayay aan buugaadi waydiisay aan xal tartiifiga aan ka arkayay aan anigu runtii aan waxyaala qaar kood taa waxaan haystaa waxaan miidiya xitaa loo soo bandhigi karin oo xishmad iyo dadnimadu ay ku xuntahay in loo soo bandhigo anigu waxaan qabaa hablahan lacayay ee maanta dee maadaama aan reerba ka hadlayo duu hablihii nala dhashay anu waxaan qaba hablahaasi waa boqortooyo boqortooyada somaliland weeye marka laga hadlayo reerkan beesha dhexe la yidhaahdo waa boqortooyadoodii boqortooyadana had iyo jeer waa lacayaa oo waa la maagaa laakiin boqortooyay ka yihiin hablahaas ninkaa caayay waxaan qabaa isaga iska afka iska xumeeyey waa hablo la yaqaanaa waxay galaan waa hablo la yaqaanaa waxay dhalaan waa hablo la yaqaanaa xoolaha laga bixiyo waa hablo la yaqaanaa aqoontooda waa hablo la yaqaanaa inay boqortooyadii ugu horreysay ee reer sheekh isxaaq ee somaliland ay ku hoggaaminayay inay yihiin waa hablo la yaqaanaa sida ay ugu jiraan bulshada iyo dadka la yaqaana marka waxaan kaga baxayaa taas hadduu madaxweynuhu ku qanacsan yahay oday ninka wasiirka ee wuxuu doonay qoray wuxuu doonay ku hadlayo inuu madaxda dowladda ugu mana waa calaamad isaga ku taala hablahana waxaan odhan lahaa boqortooyada waa lacaaya dulqaata annagana hana kicinina oo muusawnooga badani ragga waxbuu yeelaaye hana kicinina annagana ayaan idin kale idinkula talinaya insha allah wallaahi xukuumaddu dee dhisay in madaxweynuhu anigu raayigan ka qaba waxa weeye xukuumadda asliga ahayd maaha waa xukuumaddii naqliga ahayd waa xukuumaddii ugu gogol xaadhayay baan qabaa tii rasmiga ahayd hadday tahay bulsho iyo hadday tahay bulshada iyo hadday tahay goboladaba tuu ku qodxanta kaga gurayay laakiin waxaan qabaa tii rasmigaad inay soo socoto oo in oo uu soo wado waxaanse kula talin lahaa dee wax badan baa laga filayey dhismahan iminka dhaftigiisa kala qaybsanaan badan baa ka muuqata reer buu u badan yahay waa reerku madaxweynuhu ka soo jeedo waxaan aada iyo aada ula yaabay oo aan u malaynaya madaxweynaha laftigiisu inaan u dhaadayn bulshaduna aada uga hadlaysay maalinta dowladda hoose tegey saddex nin oo afar nin oo ama ilaa saddex nin oo ilmaadeer yihiin baa madaxweynaha dhinac fadhiyey nin baa isoo saaray oo nimankaas maxay ahaayeen madaxweynaha dhinac fadhiyo ani waa faamiliga madaxweynaha had iyo jeer madaxweynayaashuna waxay ku caan yihiin inay reerka ay ka soo jeedaan markay kursiga fadhiistaan inay yara durkiyaano ay ummadda kale soo dhoweeyaan si ay ugu muuqato qarannimo laakiin muuse bixi uu ka bedelan yahayo reerkiisii oo dhan buu soo hareeraha soo gashaday xukuumaddiina waxba isugu soo ururtay reerkiisii ayay isugu soo ururtay waayo maanta dee waxaa aniga laftigaa reer ka hadlaya marka waxa weeye qarannimada waxay ku fiicnaan lahayd xitaa iyo xilal bahayne inuu afar oday oo ku odayaasha la socdaa inuu soo kaxaysto hadba oo hareeraha iska dhigo ayay ku qurux badnaan lahayd intaasina way iga soo tarjeedin dadkana cadaaladu sameeyo warisaaqa intaad qadiso waxba ha siinine
ama ha qeyliyeen ama yaqeelin dadka hareeraha dawladda ka dhis madaxweyne kan xun baad ku qancin kartaa mid aad abti ku tiraahdo iyo mid aad inaad tiraahdo iyo mid aad seedi tiraahdo xun baad ku qancin karaysaa war ummadda hareeraha cadaalad darada ka daayo ummadda hareere ee nala degan ee jamhuuriyadda aynu isku nahay ee aynu wax wada leenahay ee aynu ka doonayno inay wax nala yeeshaan ummaddaasaa loo baahan yahay inaad kaa muuqato oo xukunkaaga ka muuqato taasaan isagana u soo jeedinaya insha allah.